waa qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda u ah Hirshaba le ee Jowhar. Waxaa ka muuqanaya burbur xooggan oo ay ku dhibaatoonayaan maristeeda gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kuwa raaxada iyo kuwa xamuulka qaada. Sidoo kale waxaa cabasho ka muujiyey dadka ku shaqaysta mootada loo yaqaano bajaajta iyo mootada feekoonta loo yaqaano ee laba lugaadleyda ah. Waddada sideedaba way noogu jajaban tahay. Waddadii waxay ka xun tahay dhinaca suuqa. Kani waa mid ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka bajaajta. Waxa uu ka warramayaa burburka wadooyinka magaalada iyo dhibaatooyinka ay ku qabaan xilliyada ay marayaan, isagoona dhinaca kale tilmaamay inaysan jirin cid ku mashquulsan dhismaha wadooyinkan. Waxaan ii sheegaya mootaley baan nahay. Waddada sideedaba way noogu jajaban tahay. Waddadii waxay ka xun tahay dhinaca suuqa ilaa iyo geelo jaaw dhinacaas oo dhan. Waddada qof dhisaya ama qof waxaynaya ma leh. Waddada marka maanta iyo shalay iyo daraad waxaan helnay hal cunug oo carar noogu shubo oo waddada noo hagaajiyo oo baawur walbo nin walbo wixii tabartiisa ee oo siiyo. Wallaahi taas dawladda le laga warsugaa kolle dawladda iyada laga rabaa inay waddada dhisto. Haddii waddo dhisma ahaan iyo waxaas haddii la dhahayo. Waxa uu dhinaca kale soo hadal qaaday inaysan jirin qorshe ay wadaan darawallada gaadiidka ka howlgala magaalada caasimadda u ah Hirshaba le ee Jowhar. Dadku isku mowqif ma ahan. Haddii isku mowqif dadka ay ahaalaayeen, waddadaas way dhismi lahayd mootaley oo dhan haddii isku mowqif ahaalaayeen. Leen isku mowqif ma ahan. Nin walba mowqif gooni ayuu wataa. Mowqifka gooniga uu wataa waxa ah haddaad dahdid canshuurtan iyo waxaan la qaadayo bal aan ku mudaaharaadno cid kugu raacaysa amba cid markaas oo conform ku dhahaysa ma leh. Cumar Guuxraadiye, TV City, Jowhar.